xogayaha fulinta dawladda hoose ee magaalada burco ismaa maxamed sheekh cismaan uur oosaaka waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee somnews ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada burco kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka ka taagnaaye murdahraadyo rashada wata waxaana xogayaha hadaladiisii ka mid ahaa iyo degmadu waa nabadgelyo waana dadkuna waxa weeye danahooda qof walba wataa waa la sooman yahay anaguna dadka waxaanu sheegaynaa inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha rabshada kicinaya na burca waa nabad tubdheer waa nabad dalku waa nabad alxamdulilah rabbilcaalamiin dadkuna waa insha allahu tacaala waxaan leenahay qof kastoo muwaadinow waa inaad ilaashataa nabaddaada nabaduna cid kasta waa u dan dalkayo dadkaba waa u dan wixii khalkhal idin gelinayna farteen iskaga fiiqayna telefishinka caalamiga ee somnews ayaa xogayaha dawladda hoose ee magaalada burco wax ka weydiiyey inay jiraan goobo qashin yaallo oo laga qaaday iyadoo lagu jiray xilli roobaadkii waxaanu xogayuhu kaga jawaabay sidaa tan kaga jawaabay ma jiro meel ay dawladda hoose qashin yaalla oo aan ku ogna oonu ku eegina ama aan wax ka qaban weyni waxba yaraada ma jirto ma faanayo burco waa magaalooyinka somaliland marka la sbarbar dhigo kow bay ka tahay kuwa ugu nadaafada waxle waxaan idiin sheegayaa oo hore u dhacday imankana aanu idiin sheegayna goobaha idiin sheegayaa waa goobta keliya magaalada bartankeeda maanta qashin laayosiiladu halkan walax walax bay naga xigto dawladda hoose ku dhow qashinka waa la dhigi jiray waanu ka rara wuu ka guuray gaari dawladda hoose leedahay ayaa halkaas subaxii lasoo dhigaa ilaa habeenkii fiidka gaarigaasuu qaadaya waxaanu dadkiina ku wacyigelinaa inay dhulka dhigin qashinka ee baabuurka saaraan way ka guurtay garoonka kubadda cagta qofkii reebraca waa garanaya agtiisa waxay ahaan jirta goob qashin oo qashinka la dhigo waanu ka raray wuu ka guuray qashinkii waanu ku guulaysanay baabuur baanu dhigay sariibada gaxa ee burco qashin baa la dhigi jiray waa garan intaasin iyana waa jirtay iyadana waanu ka raray gaari iska rogo dawladda hoose leedahay ayaanu dhignay oo halkaa dadku ku guraan toos markaa gaarigu qashinka halkaa ugeeya qaybtan meesha seelidda la yidhaaho waa qaybta afraad way jirtaa waa la dhigaa dhulka qashinka shalay u dambeysay qashinka waa laga qaada saddexdii casharo mar baa laga qaadaa waxaanu se imanka iyadana aanu ku tala jiraa waxaanu ka dhisnay sariibad weyn oo imanka dhammaad ku dhow oo gebagebihii taagan maalintan xadhigga ka jaree furo haddii alla yidhaahdo gaari iska rogaa baan iyadana dhigana iyadana sidaasi leeg oo qashinku uga guuraya taas waa taa ugu dambeyntii xogayaha fulinta dawladda hoose ee magaalada burco cismaan maxamed sheekh cismaan waxa uu baaq u diray bulshada reer burco waxaana ugu baaqay in laga fogaado wax kastoo ammaanka khalkhal gelinaya nala shaqeeya dawladda hoose ee magaalada burco sida aanu hore usoo sheegay nadaafadda guud ee magaalada waa kow marka labaad inay nagala shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada magaalada haddii aan nabadgelyada iyo amnigu waddanku jirin waxba jiri maayo mawaada cid kastana uu nasdhex waa ku adkaynanaa taa mar kasta waa ku celcelina caruurta yaryar ee aan magaratadiis iyo haweenka dhagxaanta soo guranaya magaalada iyo fooqiyada iyo guryaha ee aan waxba galabsanin tuurtuurayaan inaynu caruurta mas-uuliyaddeeda si adag waalidkii dhalay iyo wixii ka mas-uula inay gacan birla ku qabtaan amniga ilaaliyaan fariintaas aan udiray aad iyo aad ba umahadsantay cabdiraxmaan cabdillaahi xasan camaar wararka warbaahinta somnews magaalada burco